wararka ka imaanaya xeebaha dalka cumaan ayaa ku waramaya in xalay saq dhexe ay halkaasi ku gubatay dooni u rarneed ganacsato ku sugan deegaanada maamulka puntland gaar ahaan gobolka bari ganacsatadan ayaa filaya badaacadaha kala duwan ee u saarnaa doonta in ay si nabada kusoo gaarto xeebaha iyo sidoo kale dekedda magaalada boosaaso ee gobolka bari hase yeeshee u soo yeeray xalay saq dhexe kabarkan ku aadan in dhammaan shixnadihii saarnaa doonta ay gubteen isla markaana halkaa ay ku basbeleen xogo dheeraada oo kasoo baxaya dhacdada ayaa ku waramaya in doonta uo lagu magacaabo blue star oo badeecado kala duwan u siday dekedda magaalada boosaaso ay xalay saq dhexe ku gubatay jasiirad ku taala xeebaha dalka cumaan isla markaana saameyn ballaaran ay ku yeesheen shixnadihii saarnaa doonta sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in doonta gubata ay markeedii hore kasoo shareecatay dekedda magaalada dubay ee dalka isutagga imaaraadka carabta halkaas oo ay kasoo qaaday badeecado kala duwan oo ay u siday ganacsata soomaaliyeed oo ku sugan magaalada boosaaso gaar ahaan gobolka bari si kastaba ganacsatada kusugan gobolka bari ayaanay weli ka hadlin arintan ku aadan gubashada doonta iyo shixnadihii saarnaa ee halkaasi ku basbeelay cabduqaadir maxamed kani waa bremier waled lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga bremier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale bremier waled